هيد بركة عياشي قحونتيا قرنك السوماليان ايا شاعسين قحونتيا كالدونة دالك كسوغن لسين دونو كاركا قونسكي قحونتي نمو وحانا مناسب دار انتاسي لحيدة لغو قبتي حرونتا هيد بركة عياشي قحونتيا قرنك السوماليان وحانا مناسب دنك سوغيب غلي مزولين تهيد بركة عياشي قحونتيا قرنكا مسؤولين كلا دونو كسعودة وسارة وحبارة شدة عافيمادك عدالة يا رماها قدها يسرا كيلك السعودة عيدة مدى كلا دونة السومالي لان هيدا عالمي كشق يا رماها قوحون تيغا يورد محاليغا يحبنا كلا ينتهي مناسبة دا سعودتين الكاسي وحلقة تشيدي هذا لكلا دون وغورينا الكاسي وحكا هلاغا اسماء واحد الدوان قلينتا هيدا برك عياشي قوحون تيغا قرنك يقدم يكحينك هيدا داسي taariikhdii kaarkan uu soo maray iyo waayihii iyo waqtigii uu soo maray iyo ugu dambeyn halka uu hadda ino marayo in July sanadkii 2018kii ayaa hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka iyo hay'adda UNHCR waxay kala saxeexdeen isfaham kaas oo lagu talagalay oo lagu qabanayay kaasoo lagu talagalay in lagu soo saaro kaadhadhka dadka qaxoontiga ah ee ku sugan waddankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo shahaadooyin kala siinayo dadka magangelya doonka ah ee iyaguna ku sugan Soomaaliland sanadkii 2018kii wixii ka dambeeyay wuxuu soo maray muddo wadahadallo iyo isfahamo iyo shirar fara badan ugu dambeyn waxaa la isku waafaqay 2020kii in la soo saaro kaarkaasi alxamdulillaah ugu dambeyn sanadkan aynu joogno dabayaaqadiisan December bishan ayuu soo baxay kaarkii oo dhammaystiran dhammaantiinna waad arki doontaan kaarka wuxuu ka kooban yahay loogada qaranka iyo magaca Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo magaca hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha NDRA oo ku qoran luuqada Ingiliishka waxa la yeeshay badbaadintii sadnooga soo ajiibteen ee kulankan ee nagala soo qayb gashay iyo xogtayna ku kala qaadanay insha Allah kaasoo noqon doona kaadidaynu ku dhaqmi doono inuu ku wada shaqeyn doono intii naalka joogtina kula waayntaan wada shaqeynta dhow leenahay dhinacoodiguna halkaas waxa ka hadlay mas'uuliyiintii kala duwan ee ka socday wasaaradaha iyo hay'adaha ka shaqeeya arrimaha qaxoontiga iyo saraakiilka tirsan ciidamada waxaana tilmaameen daraasadahay xilka meesha yaalla iyo dadkan xaqeen ugu leeyihiin wejirka daraasadda laga hadlay daraasada waxay noo yaalla sharciyeenu haddii qofkan ku dhashay hadisa ku dhashay waa inuu jiraa warqadii isbitaalka u qoray xataa haddii uu xaafad ku dhashay oo milisadii baa keenaysa foomka buuxinaysa waxa kaloo run ahaantii aad ugu mahadcelinayaa hay'adda barakacayaasha kaarkan ay hadda diyaariyeen kaasi oo run ahaantii haddeeda ka aan waadeegsan doono in dadka goobta waxbarashada imanaya ay haystaan kaarka ee ay bixisay hay'adda barakacayaasha waxaanan u isticmaali doonaa qof aan haysan inaanu goobta waxbarashada iman anagoo mas'uuliyiintii run ahaantii wasaaraddana sidaa gaarsiin doona marka maanta aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa hay'addan kaarka samaysay oo aan ku tallaabo qaadan doono qofka kaarkaas tabayana qof kale aanan doonin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waalidku mahadsantiin hawshaad qabtay waxaan odhan karayaa tan xataa waxay qayb ka qaadanaysaa qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay qayb uga qaadanaysaa waxay tusaysaa in dal jira uu yahay oo qaxoonti ka diwaan gashay awl hore waxa la isku hayay qaxoontigii xaggee laga diwaan geliyay laakiin maanta way sugnaa qaxoontigu guddi xaqna way leeyihiin sida uu guddoomiyuhu sheegay dambina way sameeyaan waa dad binaadam koo xul way ka suurto galaan waxna ka filan ra kalena ka filo way suurto gelinayaan marka waxa weeyaan aad iyo laxaad waana inagu badan yihiin xinif aad baan ugu mahadnaqayaa waxaad maradu ku guuleystay kaararkii alxamdulilah midna waan ku dardaarmayaa qaxootigaa maanta la leeyahay waa 8,000 halkaa waxaan ku haynay 24,000 waa hawl adag waxaa 8,000 yimi ee maanta markii hore 24,000 aad baan isagiiyo shaqaalihiisa iyo intii garab gashayba ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha hay-adda NDRA ee sida wanaagsan iyo waxqabadka uu qabtay iyo weliba
هاوشن عصوب بلابي أنا وقنا مركز توحن ديارنا هنا الله شقينا وذا شقينتنا الحوتشيس وقدمنا الكاسو حكا هل قدومية هيدا برك عياشي قعنتية قرن كالسومالي لان عبد الكريم أحمد محمد حيني نوعا وتريدو دو عيتاي لا لحكوني يا شرشر وواحد نقو أنساني نجي هيدا يو أنا تسيار ورنتي قعن وين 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 نسيسي إن آنو وصمينا كارك كاركاس وكارك دي قحنتية وحن اغني دولي ضبطان كارك بحيان كويون بانو راعنا وكارك سنبال كاسا نوعاسا إلفتا اسمان احمد اسمان سابتي في هرقيسا